marka waa fikiray intaan meesh fadhiyay maalintii shan sano ka hor inta aan ka hadlaynay sidii loo fadhiyey yaa loo fadhiyaa sidii laisu eedaayey yaa laisu eedayaa sidii baana dastuur loo eedaynaya waxaba yaraatee xigmad ah oo soo korortay ma jirin dadkii madaxdii horaa tagtay madax kalaa timid madaxdii hore oo tagtay mee madaxdii kaloo timid ayagana maanta caleemasaarkii saciida laisugu yimid sidii daraad madax horeyo madax dambabo waxaa la sii eed sheeganaya aniga maba arkinba soddonkan sane xesha maalin la leeyay soomaaliya maantana maalin ka fiican tahay ba mari waxba yaan la dayrin iyadoo xesha la leeyahay ma arkin maalinkaas madaxdan oo dhan waa gudbaynaya waxaa la lahaa dastuur baa la ansixiyey dadkaa laysku soo celiyo dalkaa laysku haayo ha la mideeyo ha la tashto intaasaa lagu jiray waxaan ula jeedaa sidii madaxdii iga horreysay ba ay horey u sheegeen xukuumaddii ugu horreysay oo kumeelgaarkeeda oo madaxweyne cabdullaahi yuusuf waxaa joogay ra-iisul wasaare cali maxamed geedi ah ra-iisul wasaare ah laba sano markuu joogay eeda lagu soo loo soo gudbiyey oo baarlamaanka la keenay waxay ahayd heshiiskii la galay axdigii kumeelgaarka ahaa in laga baxo oo dastuurkii la dhammaystiro yaa lagu soo eeday maalintaas ilaa iyo maanta waxaa la leeyahay dastuura la dhammaystiraa kee waay ninka dhammaystiraayo ninka jooga maaha ninka dambe oo rajaynaya waa inuu yimaado kaasaa wuxuu rabaa inuu dastuurka dhammaystiro markuu yimaado marka dastuurku waa hilmaamaya dhammaystir markuu yidhaahdo kii kale oo uu ka soo tegay yaa wuxuu leeyay lama dhammaystira isaga raba inuu dhammaystiro horta dowladnimada iyo horu socodka iyo wadajirka iyo waxyaalaha ballanqaadka ahoo la sheegayo waxay u baahan tahay in laga dhabeeyo shalay baarlamaanka federaalka soomaaliya tallaabadii uu qaaday muddo waxay ahayd albaabkii waxaa la furay dhammaystirka dastuurka ee dhammaystir lama dhammaystirin dastuurka habraaci baa la ansixiyey haddaan habraaci la ansixinin oon habraaci in la aada aan ahayn goormaa dastuur laga hadlaa shuruudda ugu horreysoo taa leyd ahayd in abraaci la ansixiyey habraacii iriddii dastuurka loo aadi lahaa baa la istaagay aniga marka waxaan qabaa baqdinta inta iska dayna doodaha iyo aragtiyada fiican nin walba oo mas-uul haya hadda xil hayo iyo nin walba oo siyaasi ahoo dalkan xil ka soo qabtay iyo nin kastoo raba hadda inuu qabto aragtidiisa iyo fikirkiisa fiican ayadoona mucaaradad iyo qaylo ahayn ha keeno waxaan u hambalinaynaya madaxweynaha jamhuuriyadda runtii dadaalada uu suubiyey intii dastuurkan iyo habraacan iyo heshiiskii n c c oo ay puntland ka maqnayd aan gaarnay intii dadaal ahoo uu suubiyey madaxdii hore madaxweyneyaal ra-iisul wasaarayaal siyaasiin baarlamaan intaba uu talagelayay oo uu ku talagelinayo leeyahay intay u socona aan hore u socono ani marka waxaan soo dhaweynayaa oon dadka soomaaliyeedna ku bagaadinaya yaanan isku dheganaanin ayadoo heshiis la yahay lana tashanaayo lana wada jiro horey ha loo socdo hal qofna yaani weligeed soddonkii sana waxaa lagu jiray looma dhameen looma dhamada inta la daayo waa u wada dhannahay waxaa la yidhahaa qabiila meeshuu qof ka joogana waa joogtaa meeshay laba ka joogtana waa ku dhantahay soomaaliya waa wada dhantahay maanta aan waxaan qabaa arrintan dastuurka iyo dhammaystirkeeda iyo horusocodka dowladnimada soomaaliya aan dhiirogelinno aana garab istaagno sida ay hadda wax ku socdaan dadka soomaaliyeed oo siyaasiinta ahoo iyo aragtiyada kala duwan maanta maalinay ka munaasabsan tahay ka fiican tahay ma lahane ha laga hadlo aana u hambalyayna madaxda ka shaqaynayso gaar ahaan aniga shaqsiyan waxaan rabaa inaan inta hambalyo uga jeediyo guddoomiyaha baarlamaanka shaqaadan maxamed nuur oo si aad u qurux badan baarlamaanka mas-uuliyaddiisii waajibaadkiisa uga gutay oo u siday ahayd mariyey tankaasoo bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar haddaba macaamiil ku shuba nus dollar oo hel hal dhibic shan g b oo ay la socoto toddobaatan daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed ku shuba hal dollar oo hel saddex g b oo ay la socoto boqol iyo afartan daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba laba dollar oo hel lix g b oo ay la socoto laba boqol iyo siddeetan daqiiqo iyo boqol fariin qoraaleed ku shuba shan dollar oo hel saddex iyo toban g b iyo bar oo ay la socoto lix boqol oo daqiiqo iyo laba boqol oo fariin qoraaleeda
sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel $30 oo ay la socoto 2200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel $70 oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel $150 oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS adiga kaafiye blast waxaad u shuban kartaa e-dahab xidig hal ever hal afar gees airtime xidig 204 gees reseller xidig 304 gees shirkada isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku haleyn karo